Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat. Maanta waxaan ka hadlaynaa liiska 10 wadan ee dadkooda ugu farxadda badan yihiin caalamka guud ahaan. Xogtaani waxay soo baxday dhowaan. Daawade, macluumaadkan waxaa sanadkiiba mar la daah qaadaa hal mar. Maanta waxaan ka hadlaynaa dalalka ugu farxadda badan. Maarso 2021 ayaa la shaaciyay xogtaan. Waa kee wadanka ugu soo noqnoqoshada badan? Liiskan dalka Finland 4 san oo xiriir ah ayaa loo aqoonsaday inuu yahay dalka ugu farxadda badan dunida. Kaalinta koowaad, warbixinta sanadlaha ee qaramada midoobay soo saartay ayaa sheegtay dalka Finland inuu yahay dalka ugu farxadda badan dunida oo dhan. New Zealand waa dalka ka baxsan wadamada qaarada Yurub, kaasoo ka mid noqday liiska 10 dal ee dunida ugu farxadda badan. Dalkan waa jasiirad dhacda koonfur galbeed badweynta Pacific-ga. Waxaa hoos u dhacay dalka Ingiriiska, kaasoo sanadkii hore ku jiray kaalinta 18-aad, wuxuu sanadkan u dhacay kaalinta 17-aad sida lagu muujiyay xogtan. Kooxaha daraasadda sameeyay waxay su'aalo weydiiyeen dadyow kala duwan oo ku kala nool 149 dal si ay u ogaadaan farxadda ay haystaan. Qodobada daraasadda lagu sameeyay waxaa ka mid ahaa taageerada bulshada dalka ay hesho sida xorriyadda siyaasadeed, wax soo saarka gudaha GDP, iyo heerka musuqmaasuq ee dalkaasi. Su'aalahaasi ayaa daraasadda qayb ka ahaa. Daraasadda ayaa sidoo kale muujisay wadamada ugu farxadda yar dunida. Dalalka daraasaddu sheegtay inay yihiin wadamada ugu farxadda yar dad ahaan waxaa ka mid ah Afghanistan, Lesotho, Botswana, Rwanda, iyo Zimbabwe. Wadamada daraasadda qaybta ka ahaa 3 meelood meel waxaa lagu arkay waxyaabo ay wadaagaan sida saameynta cudurka safmarka. Khubarada ayaa sidaa warbixinta ku sheegay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda 22 dal waxay ahayd mid wanaagsan. Wadamo dhowr ah oo ku yaalo qaaradda Aasiya way ka wanaagsanaayeen kaalmihii ay sanadkii hore galeen, halka Shiinaha sanadkii hore ku jiray kaalinta 94-aad uu sanadkan galay kaalinta 84-aad. Finland kaalinta ugu horeyso ayay ka gashay dadaalka ay u gashay badbaadinta arrimaha ay muwaadiniintu ka midaysan yihiin ee quseeya nolosha iyo habnololeedka bulshada inta uu socday cudurka safmarka. Daraasadda ayaa sidaa lagu tilmaamay. Warbixinta qaramada midoobay ay soo saartay 10 dal ee ugu farxadda badan dunida waxaa ka mid ah Finland oo kaalinta koowaad sida aan warbixintaba ku sheegnay, kaalinta 2-aad Denmark ayaa gashay, kaalinta 3-aadna Switzerland, kaalinta 4-aad Iceland ayaa gashay, kaalinta 5-aad Netherlands ayaa gashay, kaalinta 6-aadna Norway ayaa gashay, kaalinta 7-aad Sweden, kaalinta 8-aad Luxembourg, kaalinta 9-aad New Zealand, halka kaalinta 10-aad ay Austria ku jirto. Ugu dambeyn, waxaa iga su'aala liiskan dalkeena kaalintee ayuu ka geli karaa ayaad is leedahay? Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saartid channelka, sidoo kale like saar muuqaalkan, sheertana ha hilmaamin. Intaasi waan kala mudannahay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.